mid ka mid ah beelaha degan gobolka awdallo magaaladiisa buurama ayaa si rasmi ah u shaacisay inay si dhammaystiran ugu biireen xisbiga talada somaliland haya ee kulmiye. warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga axmed diiri ciiltiray oo halkaasi inooga soo warrama. mid ka mid a beelaha dega gobolka awdal waxay habeenkii xalay taahay taageero mugyo miisaan leh ay ku biiriyeen xisbiga talada haye ee kulmiye munaasabad ballaaran oo ka dhacday hoteelka caalamiga ee sow. waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka somaliland axmed yaasiin sheekh cali ayaale iyo xubnaha guddiga saraakiisha xisbiga kulmiye ee gobolka awdal. waxaana waxgaradka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiinta beeshani ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye. bulshada qaybaheega kala duwan ee maanta nagala soo qayb gashay ku biirista beesha celi makaahil ay ku biirayso xisbiga kulmiye waxaa jirtay muddo dhoweyd inaan xaflad qabannay aan ku shaacinayna aan ku sheegnay inaan u sahan tegi doonno beesha celi makaahiil meesha qaybta ay ka noqon doonto xisbiyada qaranka ay ka mid noqon doonto. sahankii aan u sahaminay wuxuu noqday meesha ramad iyo rays lihi inay tahay xisbiga kulmiye ee waxqabadka. waanad ku mahadsan tihiin codkiinnana waxaad siinaysaan xisbiga kulmiye. waxaa weeye waxaa jiri jirtay saddex nin oo jawhar iyo la kala yidhaah jiitin iyo jirjir. waxaa weeye xisbigeenna waxaa maanta ku jira ninka la yidhaahda jawharta oo ah sheekh axmed yaasiin sheekh cali ayaanle. ha noolaado, ha noolaado. waxa uu sahan tagay siyaasiga maanta beesha celi ka dhashay ee cabdiraxmaan sheekh ibraahim xaaji caliya. sidaa awgeed dhammaantaya haddaan caaqil leenahay iyo haddaan ubax nahay iyo haddaan marwooyin yihiinba waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo, isagoo talkii halka u roon iyo tal ahaan halkii laga soo geyn waayey aan ku hoggaamiyey annaguna ku raacsannahay ee gobolka awdal. dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka halkan xilligan ka soo qayb gashay xafladdan. walaalayaal, annagoo ahayn beesha celi makaahil waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga kulmiye. waxaan nahay beesha celi makaahil ee la yaqaano oo halkaan ka taaganahay kollay haldoora ay joogaan. waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaanle codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoon-yahankayaga waxgaradkayaga oqaashayada dhallinyaradayada codkayaga aan ku siino muuse biixi cabdi. ha noolaado. waxaana beesha ugu sahan tagnay xisbiga kulmiye. bilaabo xisbiga kulmiye waxaynu ku kordhin doonaa awood badan, waxaynu ku kordhin doonaa fikir, waxaynu ku kordhin doonaa cudud insha allahu tacaala. waxaan idinka rabaa inaad noo ballan qaadaan inaad codkiinna xisbiga kulmiye aad siin doontaan iyo murashaxiinta xisbiga kulmiye, murashaxa madaxweyne muuse biixi cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici. waarsow diyaar uma tiidan inaad siisaan. fagyaha magaalada laga yimiday qalbi wanaag baad ku timaadeen, dee idigumaanaan soo ururin xabad iyo xoog idigumaanaan keenin, xoolo idinmaanaan qaybin. waa doonistiinna aad doonaysaan inaad codkiinna si xalaala u bixisaan baad halka ku soo fadhiisateen. marka waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. ilaahay ha idinka karaameeyo, allah idin sharfo. waad mahadsan tihiin, waan idinku faanaynaa, waan idinku faani doonaa, horeyna waanu idinku faannay. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. axmed diriya ciiltire magaalada buurama ee caasimada gobolka.